siyaasadeed ka rajo ayaa maanta barxadda iyo gudaha hoolka Istanbul ee magaalada Ceergaabo ku soo bandhigay taageerayaal kor u dhaafaya tiradii madax taabashada ee guddida ansixinta ururada iyo asxaabta qaranku ka rabeen, kuwaas oo kor u gaadhay kumayaal taageerayaal ah oo buux dhaafiyey goobta madax taabashadaasi, kuwaas oo ruxayay calanka iyo astaanta ururka rajo. Waxna guddidu markii ay soo gaadheen goobta madax taabashada, ururka rajo ku guddoonsiiyeen tiradii taageerayaasha goobta isa soo xaadiriyey kadib madax taabashadana. Waxaa halkaasi uga mahad celiyey taageerayaasha ururka rajo guddoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Dahab. Dhammaan taageerayaasha iyo siyaasadeedka rajo guul, waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh, ilgaha leh ayaa u soo ajibteen codsigii ay madaxda rajo u soo jeedisay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin labada todobaata saacadood ka taagnaydeen oo u taagnaydeen inaad muujistaan maanta mustaqbal le'eg. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay ka waryama subxaana wa tacaala dalka oo dhan waa sidaas oo kale, dadka sidaasaa loo taageersan yahay. Isbeddel khayr qaba Soomaaliland dhammaan uu ka yimaado oo dadku uu qaato, rajada shacabka uu qaato, oo isbeddelka uu qaato, oo nolosha wanaagsan qaato, oo qabyaal la'aanta qaato, oo horumarinta qaato, ayaan Ilaah ka baryaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa daasheen, aad iyo aad gelin hore gelin hore. Cabdiraxmaan Ilsarsaab, TV Ceergaabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.